bismillaahi raxmaan iraxiim wacano wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal meel walbo aad joogtaan soo dhawaada mar kale ka mid noqon saaxiibadeena aad baad umahadsan tahay a maalin jimco ah a hilmaamin inaad akhriso suuratul kahfi sidoo kalena ha hilmaamin inaad badiso xuska nabigeena maxamed nabadgelynaxriis korkiisa ahaate waa abtoaka bisha dicember qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadyo aad u badan oo ku saabsan falanqayn iyo wararkii ugu dambeeyey waxaan <muchan> eegi doonaa bariga qaaradda afrika is-xulufaysiga adag ee ka soconaya iyo saameynta annaga is-xulufaysigaas uu nagu yeelan karaya iyo doorka soomaalida ay ku leedahay waxaa kaloo aan eegi doonaa yemen arinta kasoo kordha maxay horseedi doontaa saameyn intee la eg ayay ku yeelan doontaa badda cas wadamada ku dhow biyaha badda cas sacuudiga imaaraadka carabta ilaa bahrain ilaa qatar waxaa kaloo aan eegi doonnaa israaiil qorshaha ay damacsan tahay miyaa ay u suura geli doontaa qorshahaas oo ah in dowladda qatar ay ka shaqayso maxaabiista in la booqdo daawooyin iyo adeeg caafimaadna la gaarsiiyo dhankooda waxay sheegeen in ay heleen raadadka gobo maxaabiist lagu hayo wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan marinka khaza iyo dagaalka soconaya ayaan kula wadaagi doonaa xutiinta yemen gantaallo ayaa lagu garaacay saldhigyada la bartilmaameysaday diyaaradaha duqeymahaas fuliya halka ay ka soo dhaqaaqeen jawaabta xootiyiinta ay bixiyeen iyo saameynta arintan ay ku yeelanayso guud ahaan gobolka ayaan isla eegi doonaa sidoo kale insha allah soo dhawaada mar kale ka mid noqon saaxiibadeenna aad baad u mahadsan tahay xarunta mrwe vertility center waxaa loo aqoonsaday xarunta ugu wanaagsan ee daweysa cudurada keena dhalmola-aanta ragga iyo dumarka fadlan booqo xarunta mrwe vrtility center muqdisho taleex hadii aan ku hormarno halkan waa wadada lagu magacaabo salaaxudiin waxay ku taallaa magaalada kaza halkanna waa mid ka mida suuqyada ugu mashquulka badnaa ee magaalada kaza suuqanoo bastard lagu magacaabo waa suuq dadka ku nool koonfurta magaalada kaza oo khanyonis iyo dhinaca ah waqooyiga magaalada daanta galbeed galbeedka magaalada kaza iyo guud ahaan bartamaha dadka jooga ay isugu imaan jireen waa suuq ay ka adeegan jireen faqiir iyo taajiriba wuxuu ahaa suuq aada u weyn laakiin maanta sidan waxaa u galay diyaaradaha dagaalka ee israaeil waxaana ay baabi'iyeen gebiahaan hantidii suuqan taallay waxay dhulka la simeen dhismayaashii dadka qaarkiina hadda inay gartaan aad ayay ugu adkaanaysaa marka laga yimaado dhismayaasha caanka ah ee ka agdhawaa suuqan oo qaarkood weli aana la burburin oo lagu aqoonsan karo dhinaca kale sawirada sateliteka lagu qaaday ayaa muujinaya burburka aadka u weyn ee la gaarsiiya magaalada kaza tusaale ahaan sawirkan waa burburka la gaarsiiyey xaruntii dhismaha mnishibiyad ee xaafada juhri aldiq iyo ny abasan ama abasaanta cusub oo bartamaha magaaladaaz iyodhinaa koonfureed isku xrysay idaayesawirada dag aadaysawirkan waa xerada aurj lagu magacaabo edawaakutaal bartamaha magaalada kaza waa goob qaxooti ay deganaayeen ama dad badanoo shacab oo barakacyaal ah ay deganayeen sidoo ldadbadanygnanmaadamurjmagaaau taayxaafadan waa bartamaa magaalada aza sida hreyidnkuguseega barnaamijyadeen horeahalkan waxaku badan beeraha waana meesha dhibaatada ugu badan ay kala kulmayancdamadksaigaykuamysn sawirkan waa jaamacadii alqudus lagu magacaabayay oo magaalada qaza ku taala ciidamada israaiil ayaa sidaan u baabiiyey waana sawiro dhanka satellitka lagu qaaday sidoo kale halkan burburka xoogan uu ka muuqdo waa cisbitaalka rantizi lagu magacaabo waa cisbitaalkii caruurta lagu daaweynyy oo galbeedka magaalada az sawiada dhanka stltk magaalada awaakutuiniaadataaintiduqyntymn iyowayaab ugu dabey esoo korday aanka hormariyo maalintiishalay magaalada caasimad ah dalka ertra ee casmara waxa gaaray wasiirka arimaha dibadaa ee dowlada masar samiix shuri waakausoo dhaweymaliioaaeratiraam rwymaaertra aiya saawrkiwwdhawwaaa gaasiiyy aii lagaidamadawedlada masr cabdifatax halsiisi maalmo kahor magaalada waxaa tagay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud isbahayiayaasocabrakadadowlada etoia dowlad walbaana danteeda ayay ka shaqeyneysaa wax walba waxa ay cirka isku shareereen markii kdii bishan anukugudajirno magaalada adis ababa ay heshiis ku saiixdeen madaxwenha somalilan iyo ralwasaaraha etia hesiiskaasoo kusaabsan isfah dhinacabadaa arintaas marka xasaasiyad ayay abuurtay xiisad kale oo gobolka ayabuurtay dowlad kasta sida masar oo kale maadaama etbia ay biyaawbiganl isu ayaan rr dhinacaadaayetbia isku hayaan

waxal yidhi marka nidaam difaaceedka yemaniinta ay haystaan waa dhagax inay ku tuuraan diyaaradaha daroonka korkooda mara ain sheeadutaaway ka duwnta mr muuqaakan in la daabaco saacadii ugu dambeeye oo si weyn loogu falanqeeyo baraha bulshada waa kusoo beegmay iyada oo diyaaradaha dagaalkaee maryknk iyo iriisko iskaashanaya ayduqeym ka fuliyeengudaa dakaymr side ay waxdheceen wasaaradda gaashaandhiga ee dowladda britain waxay daabacday muuqaalada diyaaradaha dagaalka ee ingiriiska oo kasoo duulaya saldhigga lagu magacaabo akratori saldhiggan oo ku yaalla jasiiradda qubrus dhowr jeernao aan idinla wadaagay ayaan jecelahay qubrus ingiriiska wuxuu ku leeyahay saldhig weyn

ama agritoyary la yidhaahdo sidii ay u duqayn lahayd gudaha dalka yemen xalay saq dhexe ilaa laga soo gaaray saddexdii habeennimo gantaalo ayaa lagu garaacayay qeybo kala duwan oo ka tirsan gudaha dalka yemen duqayntaas diyaaradaha dagaalka oo keliya ma aanay fulin sidoo kale maraakiibta dagaal ee maraykanka ee gobolka ku sugan maraakiibta gujisyada ah iyo diyaaradaha dagaalka ee dowlada maraykank iy ngriiska ayaa la sheegay inay ka qybgaleen duqynta oolagu garaacay laba goobood oo muhiidadigaudaudbaa magaadaanaimadadakamarkaaeegmarka duqyntan waaalasheegay in lagu garaacay dhowr xarumood xarumaha la bartilmaameysada waxaa kamida agagaarka garoonka diyaaradahaee magaalada sanca saldhiga al daylami lagu magacaabo oo xoutiyiinta ay leeyihiin agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada xudeyda iyo xerada lagu magacaabo kahlaan xeradan waxay dhacdaa magaalada sacda oo dalka yeman ka tirsan intaas oo goobood ayaa xalay la duqeeyey muuqaalada lasoo bandhigayna waxaay muujinayaan magaalada oo dhinacna ka holceysa dhinaca kalena xaladu a aad ay u degantahay tlefishinka c nn ee dalka mareykanka ayaa baahiyey in xogayaha arimaha dibada ee dowlada mareykanka antony blinkin

sidaa daraaddeed markii dambe waxaa la sheegay in laga dhaadhiciyay imaaraadka carabta iyo sacuudiga si gaar ahaneed fariintan waxaa waday wasiirka arrimaha dibadda ee dowlada mareykanka antony blinkin oo laba ujeedo damacsanaa marenka khaza dagaalka kadib sida xaalka uu noqon doono iyo in jawaabta ay maraykanka iyo ingiriiska ka bixinayaan weerarada kooxaha xoutiyinta aanan loo arkin arin khatar ku ah dowladaha carbeed ee gobolka sidaa daraaddeed xaley ayaa wax walba ay dhaceen lana duqeeyay saldhigyo dhowr ah oo xootiyinta ay leeyihiin weerarada maraykankai ingiriiska ay ka geysteen gudaha dalka yemen waxay ku soo aadeen saacado kadib markii golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay ugu baaqeen kooxda xuutiyiinta ee dalka yemen si dhaqsa ah inay u joojiyaan dhammaan weerarada ka soconaya biyaha badda cas laakiin toddobaadkii hore maraykanka digniin kama dambeysa ayuu xuutiyiinta gaarsiiyey digniintaasoo ahayd inay joojiyaan beegsiga ay beegsanayaan maraakiibta dagaal ee gobolka ku sugan laakiin hadda isbahaysiga waa lasii ballaariyey waxaana maraykanka xaley sicad uu u sheegay in awstraliya ingiriiska baxrain iyo dowlado kale ay qeyba ka ahaayeen howlgalkan laga fuliyey gudaha dalka ymen golaha amaankaee qaramada midoobe marka baaqii ay soo saareen ee ahaa yamaninta iyo fariinta loo dirayey ruushka iyo shiinaha way ka aamuseen baaqaas haddana waxaa lagu waramayaa in koxaa xootiyinta yman ay ka fikrayaan sidii arintan ay jawaabay kaga bixin lahaayeen

hadidaaskusoo gaarana waaadareem kartaadhibaatada aadaudowlada ruushka waay dedeg ugu baaqdaygolaamankaeqaramada midoob i kuladdegigu imaadaan ulankaasoo loga hadlay arinta yman kasoo korodhay maadaama dagaalka ee marinka aza hada ka baahay magaalada az o lya dowlada rann waahadash waay ti marnkayaa maul ka noqonaya cawaaqib kasta oo ka dhalan kara begsiga ymn dhinaca ciraqna waxaalagu waramayaa in durba a kooxaha dalkaasi cira kadhisan ay diyaarad rons ku weerareen qaar kami saigyada marykank ee ku yaala gudaa dalkaastaliska ciidamada cirka ee dowlada marykank ee bariga dhexna waxay soo saareen goordhow qoraalo waxay ku yiraahdeen duqeymaha ka dhankaa xootiinta waxaa looga go leeyahay in lagu wiiqo awooda ay u leeyihiin inay sii wadaan weerarada ay ka geysanaan biyaabadacadada qaar amaqubaraaqaarway

laakiin daqiiqad kasta waxyaabaha soo kordha waana arki doonaa su-aasha ugu muhiimsanee la isweydiinaya waxay tahay arintan saameyn intleg ayay ku yeelanaysa wadamada gobolka iyo ganacsigaba markii weeraradan ay bilowdeen oo yeman xalay ilaa iyo labadii habeennimo ilaa saddexdii habeennimo la duqaynayey isla duqaynta intaay socotay seddex boqolkiiba ayaa ku korodhay qiimaha shidaalka lagu kala iibsado guud ahaan caalamka sababtu maxay tahay

مدد ويرر كمارك واحا لأرك يهوذا دالك يمن كدو و أهد يغفو غادين ديارده غناعسيغا تانين واقا سارك لأي محايا لأي ديارده غناعسيغا هدي حتى هوذا يمن اي كاو عدان اوغو يران هدي آني قسارين وحي قسارة يان شدال ديرادة اني استعمالان محايا لأي قدك اما ودد يستعمالا يين وحكو قسمانا يان يعني اني كاو ريكتان وميل امني اه اي راديان wareegashada ay wareeganayaanna qiimaha shidaalka ayaa kordhaya oo diyaaradaha shidaal dheeraada ayay isticmaali doonaan qiimaha tikitka lagu iibsada ayaa kordhi doona adiga oo safraysana sidaas ayay ku saameynaysaa dhinaca kale marka laga eego soomaalida saameynta arintan ay ku yeelan karta waa dhinaca ganacsiga ganacsatada soomaaliyeed ee gacankaasi isticmaala haddii maalmaha markii hore a ku qaadan jirtay toban maalin hadda waxay ku qaadan doonta aailaa omaalin hadii ay sodon maalinkuqaadan jirta oo ila turkigawaa ka yimaadana maalmo kaleoo dheeraad ayaku qaadandonta sababto maraakiibtawareeg aysoogli doonaan waxaa markaas kordhaya qiimaha kontaynarka soomaalida logu keenayo hadii qiimaha kontaynark lagu keenay kordhona qiimaha badeecada saaran kontaynarkaasi way kordhaysa

oo ku yaala caalamka marka laga yimaado israiil yacnii wadan ahaan wxsheegay ina iral bartilmaameysan doonaan jawaab cadna ay ka bixin doonaan jawaabna hore ubixiyeen isla xalay laakiin jawaabo kale oo aad kaga balaaran kuwii xalay ee sida ugu dhaqsiyaha badan ay bixin doonaan saacadaha soo socdo g nbatimaamysandoonan maraiibta ira iy uwamaruuganbid aynadlaoxtiyintae dalka ymen aysicad wsegayn

dhimashodii dhaawac inay ka dhalatay duqaymihii xalay ayaa sidoo kale afayeenk u sheegay waxaana uu xaqiijiyay inay baaritaano kusamayn doonaa o tikoobrasmiay kasoo saaridoa aakin wuxuu yii ma jirto asaare rasmi soo gaaayxtiintt ymn maxamed cabdisalam ola hadlay tlefnajmarsk cadahaycida a ujawaabi doonaan iyo meelaabartilmaameysan doonaan mar hadii marka diyaaradihii ganacsiga xalay a yemn a ka weecdeen intii dagaalka ama duqeymaha ay dhacayeen sidaaso kale maraakiibtaganacsiga wku asbanaafoaa bbaabulman a heer alis marka ganacsigalaga hadlayo dhammanandamb yrtaamar aal tlfn jara wa ku dhawaaein ciidanoda kusugan biyaa bariga dhee xaalad fejignaan ah ay galeen ayna sugayaan jawaab kastaoo dhinaca xuutiyinta ka timaada maxamed alxuuthi oo ka mid a mas-uuliinta ugu sarreeya golaha siyaasada ee xuutiyinta dalka yemen ayaa dhankiisa telefishinka aljasiire goordhow la hadlay waxaana uu yiri gardarada mareykanka iyo ingiriiska sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kaga jawaabi doonaa waxyaabaha kasoo kordha arrinta waan kula wadaagi doonaa insha allah maanta maalintii sagaashan iyo sideedaad dagaal ayaa ka soconaya marinka kaza dhinaca deer albalax lagu magacaabo gantaale ayaa diyaaradaha dagaalka israiil ee goordhow ay ku garaaceen khasaaraha guud i waxyaabaha kasoo kordha waan arkaynaa insha allah haddii aan egno mas-uuliyiinta dowlada qadar waxay beeniyeen macluumaadka ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta israaeil macluumaadkaas oo ku saabsan in hogaanka xamaas ay isaga baxaan guud ahaan marinka khaza qorshahaas oo qeyb ka ah soo jeedinta dowladda qatar ee maxaabiista la isku dhaafsanayo marka mas-uuliyiinta dowlada qatar arintan waaay beeniyeen

waxaana lagu waramaya arintaas inay beeniyeen dhinaca kale waxaa soo baxayaa in dowladda qatar sida wargeyska new york times ee dalka mareykanka kasoo baxa uu daabacay in dowlada qadar ay ka shaqeyneysa in xamaas ay ogolaadaan in daawooyin iyo waxyaabo kale la gaarsiiyo la haystayaasha israil ee ku jira marinka gaza ilaa iyo hadda waxaa la ogaan la-yahay maxaabiistaas halka lagu hayo dowlada qadar oo dhexdhexaadinaysa maamulka gumeystaha isral iyo xamaas ayaa la sheegay in arrintan ay ka shaqeynayso

in maxaabiist badan ay ku xiran yihiin ciidamada ayaa muuqaalle ay soo duubeen waxaay istusinayeen godadka dhulka hoostiisa ku yaalla iyadoo wariyaal badan halkaasi loo daabulay lana tusay burburka guryo ku yaala marinka kaso gaar ahaan dhinaca koonfureed oo jiingad iyo alwaaxye iyo waxyaabo kale la lagu daboola meel ceriirina ku yaala oo ay sheegeen halkaas inay ka heleen afka mid ka mid a godadka lahaystayaasha ay ku tuhmayaan in lagu hayo waxaana yidhaahdeen raadadka

barnaamije midkan la mid a intaan ku kulmi doono nabadgelyo